hanti wacano wanaagsan daawada yaal meel kastan naga daawanaysaan umuuqayagii codkaygu bay idiga soo gaarayo goobta aan ku suganahay waa Masoor Hotel iyo barnaamijkii hal abuurka hirgalay oo caawa ka caawinaya Masoor Hotel waxaa marti iigu ah maxamed yuusuf cumar magaca miskiin lagama aha maxamed kusoo dhawow barnaamijka hal abuurka hirgalay maxamed waxaan la garfayn doonaa barnaamijka wuxuu noqon doonaa hal abuur weliba hal abuur iskuma jire qof dhiirigelinaya nolosha dhiirigelin doona qalbiyo badan oo dhintay dhiirigelin doona dad badan oo iyaga aad moodayso inay qalbiga ka naafan yihiin ooni ka naafahay lugaha iyo gacmaha toona iyo indhaha laakiin qalbiga waxoogaa aada moodo maxamed kusoo dhawow shaashada Star TV iyo weliba barnaamijka hal abuurka hirgalay walaalo waad mahadsan tahay aad ma u dhowahay waan dhowahay walaalo maxamed ugu horeyn intaynan u gudagelin dhiirigelintaada nolosha iyo weli wax badan aan caawa ka sheekaysan doono maxamed waa kuma maxamed ahaan laga hadlayo maxamed anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa waan ku barbaaray hadda waxaan deganahay America gaar ahaan gobolka Ohio waat maxamed Hargeysa timiday waa lagaa soo dhaweeyey kulli muddo badan baa Hargeysa kugu dambeysay waxyaabihii kugu la yaabka badnaa waxyaabihii Hargeysa kusoo kordhay iyo waxaad aragtay la cajabtay horta muddo ay gura dambeysay imika muddo adugu ilaa kudhow berigii aan ka tagay dalku sanadta ma ahayn isbeddel badan oo ayaa markaan airbodka soo degay airbodka berigii aan ka tagay aan ka duulayay iyo imika aada buu u kala duwan yahay maasha allah horumar baa soo kordhay dadka way isbedeleen marka horumar ota iyo ballaaran isbeddel badan dalka waan ku arkay waxa kamid a waxyaaba igu yaab badnaa wuxuu ahaa horta markaan anigu kursiga markaan watay aan magaalada nimaadno masaajid markaad geli kari weyd horta waa la yaabay horta ha taasaa horta igu yaab badnayd horta markaan masaajid aan geli kari waayo waan horta la yaabo sari maxamed wuxuu ku jiraa amba uu la talyahay dadka naafada ah laakiin uma haysto inuu maxamed naafo yahay in badan baan la sheekaystay waxqabadkiisa in aan naafo ahayn oo badanoo waddanka joogta ayuu dhaamaa maxamed maad ku dhalatay naafanimada mise waxoogaa markii aad jirtay ayaad aragtay adigoo laxaaskaagii qayb ka mida weliba lugaha ah waayey waan ku dhashay waxaan oran karaa waa amar ilaahay marka waan ku dhashay markii wax ku dhalatana insha allah dee waa waxa weeyaan inaad ku samirto aad amar ilaahay marka waxaan qabaa inuu tahay hadiyada rabbi marka waan ku dhashay maxamed sidaad iigu dhawaajisay waxaad Hargeysa ku aragtay iyadoo masaajidkii la geli karaynin maxaa la idhaahda sidoo kale hoteelada hadda istiraa wax ka dalbo ambuu wax ka maxaa la idhaahda kacab kaabada dhaadheer ay wada yeesheen kulli waa wax la yaab leh maxaan oran karnaa amba furintaad u dirayso maxay tahay ganacsatada reer Soomaaliland iyo weliba dadka masaajidada dhisa horta marka injineerada dhisa horta markaa dhismayaasha marka fariin waxaan u dir lahaa nimankan horta wax dhisay injineerada inay ku xisaabtamaan bulshada maadaama aannahay dadka naafada ah waxaan nahay dad ka mida bulshadii oo dee ku sugan oo maanta haddii lasoo tiro koobo dad intaas lasoo helayo inkastoo aan ahayn intirokoobka dadka naafada Soomaaliland laakiin waa saan qabo waa dad aada u badan soo marka waxaan leeyahay oon ku baraarujinayaa in hadday noqoto xukuumad hadday noqoto injineerada dhisa iyo combinayasha dhismayaasha wabal hanay laawine bulshadan ka mid nahaye noo ogolaada inaanu wax kasta qabsan karno aanu idiin soo geli karno aanu meesha aan danku leenahay kaabadahan dhadheer naga daaya sidaad ii sheegtay maxamed intaanad Hargeysa ka tihiin waddanka Mareykanka aanad ku noolaan ka hor waxaad ku nooleed Hargeysa waxaad qaban jirtay shaqo fiican sida editing oo kale inaad kamaradda soo duubto ka hor iyaduna shaqadaas inta aan ka tagay Hargeysa waxaan dugsiga hoose Hargeysaan waxaan aan dhigtay kadib waxaan bartay sawir qaadisnimada iyo si wax loo duubo kamaradaha magdamana waan ku shaqeyn jiray waxaan duubi jiray aroosyado kale sawirada xafladaha waxaasoo dhan waan samayn jiray inta aan joogay Hargeysa oo studio baan ka shaqeyn jiray imse sanadood baad waddanka ka maqnaad way ku dhowtahay toban sano
12 سنة. وحا تكتي أنباء تكون ولاتي إن محمد ودنبا وقو إن محالة رهضة وقو هرمرسان أدونك ولو بحقة إن محالة رهضة نافذة وفي عانتهاي إن سيبابد أولا كلان تيمتك آتكتي نرول عينك وإيق إن أياد محالة رهضة كدحنا وليد إن شقوين كتقبي جرتنا محاكا مدها هرتا توتلي واقع لديفران دلكين يو دلالك هكالي dalka kale wax mooda inay dadka naafada ama dadka baahida gaarka noloshooda aad baa loo hormariyay wax walba oo in wax walba anaga ugu waxa ugu horeeya dadka in dadka naafada haddii noqoto in xaga in salaahan hadii in barkin ko kale gaab in tukaamada hortooda kur in barkinada ugu soo horeeya waxa iska lahay dadka naafada geebigeega in waxa la sameeya halkaan imka aan uga baahanay caawimaad badhamaa jiraan taabanaya albaabkii wax kasta way isfurayaan meel walba waa noo easy laakiin dalkeena waa aad buu kala duwan yahay xaggaasi waa dad aad moodo in dadkaasi noloshooda aad loo hormariyay laakiin markaan maalin kasta markaan tv ka daawado dadka naafada iyo dhibaatooda iyo nolosha xaggan sida dadkeena loo hormariyeen mar walba maskaxdu wax ku soo noqotaa waniyo goormuu dadkiinuna horumar gaari doonaa oo dadkiinu ay sameyn doonaan horumarkooda kale tusaale ahaan dadkan imika aan ku dhex nool halka qurbaha iyo dadkooga wax isku tartay oo dadka sidaa u dhisteen marka insha allah waxaan qabaa dadkeena inay maalin horumarka la gaari doono oo mala kulantay dalada naafada reer somaliland iyo weliba kuwa aan dalada ku jirin ee iyaguna maxaa la yidhaahdaa gulub gulub u sameystay amba asxaabta ah amba mismaadhi la kulan intaad waddanka joogto waxyaabo badan aad la sheergareysid waxyaabo badan aad kala sheekaysatid mismaadhaa in ha insha allah way qorsheysantahay inaan dalada iyo dhammaan ururada naafada inaan is aragno aanu sheekaysano insha allah waan qorsheynayaa hadduu ilaahay yiraahdo maxamed waxaad ii sheegtay inaad xaasila tahay maashaa allah weliba laba ciyaala leedahay waxay aaminsan yihiin amba inta ugu badan maskaxdooda ku jirta inaanay jacayl abuuri karin inaanay haasaawi karin weliba rag ahaan inkastoo dumarkana usii dheertahay iyagu kaba sii dhibaato badan yihiin dumarka naafada iyo maxaa la yidhahda ragga haddana ragga ahaan majoritaan sida ugu badan waxay aaminsan yihiin inaanay haasaawi karin guursan karin maxaa lahdaa jacayl la-aanay u abuuri karin sababo badan oo jira dartood maxaad horta waxaan qabaa qofka bini-aadamkii haddaad naftaada ku kalsoon tahay inaanay qofka waxba aanay kaa xumaanayn marka aad naftaada jeclaatay isku kalsoon tahay inaanay wax badan oo aanad la iskaraynayn laakiin dadkaas waxaan waranaa horta fintan oo dirilaa warta naftiina jeclaada haddaad jeclaataanna dee dumarkuna hasaabuhna kuma xidhna inaad naafo tahay iyo waxa waxay ku xidhan tahay kartidaada iyo ragnimadaada markaad gabadh shukaansanayso waxaad kusoo jeedinaysaa ragnimadaada kartidaada wanaagaada laakiin haddii aad adigu isyasto dee bulshaduna maxaa nin adigaa siyasaya ood niyadda iska disho qof kalena waxaan qabaa inaad farxisiin karin marka iskuma xidhna ma naafinimada iyo iskuma xidhna shukaansiga ayaan aaminsanay anigu maxamed oo dumarkoo kale way idiga duwan yihiin sida aan sheegay oo waxaa jira dumar aan guryahaba ka soo bixin ka waran dumarka ku nool waddankaad ka timid ee maraykanka iyaguna sida aad u nooshahay u shaqaysanayso aad u dhaqmayso ma u dhaqmayaan mise sidan kuwan goboladan afrika jooga sida somaliland oo kale amba soomaaliya oo kale ayay guryaha ku jiraan wallaahi waa isku wada dumar iyo ragba waa isku wada xuquuq oo looma kala saaro dumarka way shaqaystaan way guursaan noloshooda waa la hormariyey maasha allah soo laakiin dalkeenna waxaan qabaa markaan rag iyo dumar loo kala saaro anagu berigii aan dal xaggan joogay amba aan joogay aanu isaga guuranno meelahaan iska marro rag baanu nahayo waanu soo bixi jirno meel kasta waan ka dhacna amba ninku hasiqo amba hagar guurto wuu soo baxaa oo wuxuu qabsan karaa ama wuxuu heli karo hera laakiin iyo waxaan qabaa dhibka ugu badan waxay haystaa dumarka dadka naafada ama dadka baariyaha qaarka labaa isku raacay iyada iyo dumara iyada iyo naafa ah so marka waxaa laga yaaba gadhaas in mustaqbalkeegu waalka ku baabo marka taasina waxay u baahan tahay arrintaas in aada loo fiirsado ilaahayna dadka wuu isku eegaa oo marka haddii dadkaas hoos loo eegi waayo
وحلاقي يا بني عرال لك الله تبا كورا محال رهضاين حقا هديئين ويا ركفت نقصو لحترنا إن هي سحة مش كفي عنتين سفنا ننتو إن إمكا دولا إن دلك سومالان كمحال رهضاين كهيسا إن ومحال رهضاين كوبيد مش كفي عنتين حدو إن هذا فانك برجو هري أنا واحد أدو بتشري بعد هسايا أنا إن ريكوردينغ كوكل وانو قبين تشري فيديو دو كل وانو دو بتشري مركب فناي بدون أنا صاحب نهاية بجبتة إن فانك مربو وفانك sometimes وادي جسنا يسايو وال وال وان دقيستا مركب فناي تا دم بيح دقيها جيس كيو يعني ويجي دم بيح واحد برجع أنا شو جهر بيسوي واحد كيس تشري إن فناني نور الدين وكل يو شرمني الله ونحرسته كمع لما هكذا سنقسم يا صاحب تاع صدام والسلام يا إن كورن حديقها جيس كفنان كذا قول لي جيس بدنت حديقها جيس ك مرسل موسى إن بيك لما حديقها جيس كمان وانا جيس تارمان تود لكن أنت عندك جيس تبغى حقو بدنا تقارنا قبيا ذا إذا مش كفي عندي هنا بوانا ذا قبيا ذا سمية إن مصدر سيد ذي لا ترنا يا ما سو وان إما كإنك ستون دانو عن مر عن مر كوي يرتوتو لكن وانا عندك جيس تا especially in where some kale ma soo inkiisa abdullahi hasan ganay in horta labada aad habartan uga salaamayo aad waan dhigsta ma soo inkooda in shaqooyin kad ka shaqayso markaad in america joogtay in shaqo caqabad kugu in noqotay mid jirtaayo district tan caqabad bay kugu tahay laakiin hubigaaga ahayd inaad ka shaqayso may ma shaqooyin in shaqooyin kad ka shaqaynaysay shaqooyin badan ka shaqayn jiray waxa mar waxan in taxi la waanahay mar in waxaan sameen jiray baabuurta waaweyn ee delivery ga in waan wada jiray oo marka baabuurtaas in adigu waas gaadiga soo kaxeynaysa marka alaab wado alaabta waxa in waxa u gelinaysa xagga ma baabuur in u gelinaysa ee waa laga rogaya mishiin bala ka rogaya soo in customer service ko kale shaqooyin badan oo soo qabtay xagga soo qabtaan aan soo sameeyay محمد وحي أمسي هند ضد مركلة تقول ودمها قربها إني دخاتير إن أجران إن حرق لهم كوسا مينيا فبعد ما كقول السنة يا إن حرق الحياة كأي مركا مسكود إذا إنا تكتور دخاتير تصل ولا كلانتو مسا إن أديا تعلست إن أرتا وسؤال ونعكسه ولا لون ما سنتهاي سؤال شيء سورتا أدب لي ودي أصحابتي إذا أنك كتير جيسا مركا نوصل لابتي سؤال شيء بدون أي ودي نحكي ولا هاي ورا محمد أوح نوصل لابتي هذا سيدي wada macaalama tagtay maxaa lagu haagu sameysan weeyday maxaa isku qali weeyday horta in dhaqaatiir waa la kulmay marka xaga tagay aan anoo eeshiye jooga in markan laqotay dhaqaasi waa la kulmay baaritaan waa sameeyay marka waxa ay sheegeen in qaltaad lagu sameeyo in wax la qabto laakiin anigu waan diiday waxaan ku wariyay ilaahay waa hadii ilaahay baa ii abuuray mana rabo in aan bedelo abuurta ilaahay anigoo in ay yiraahdeen dhaqaatiirtu waan ku qalinaa dad badan la qalay laakiin anigu waxaan jeclaystay sida alle ay gartay inaan ku kalsoonaado maanta wax aan dhibaato aan ku qaba ama iga maqan ma jirto alxamdulillah rabbil caalamiin in xagga waxbarashada in maxamed uu sad ii sheegtay waxa jeceshay caafimaadka inaad barato in secondarygii dugsiga hoose dhexe inta waad dhameysay jaamacad ma gashay in xagga markaa tii college baan galay college-ka in la dhahdo in Ohio in Columbus college community soo ka in sometimes adoo wax baranaya shaqo helaysa ustaad xiranaysa wax barashadi insha Allah waxaan rajaynayaa inaan haddana maystiro abdu al kadigo soo waxba in ina degree kale oo kale waan qaatay sida mid qana software engineering ka in editing oo kale waxaan soo dhawaan number 1 shaado ka istaa laakiin caafimaadkaana wali dhameystiray insha Allah in saaxiibadaada kugula dhaxnool in magaalada Hargeysad imika timiday horena aan saaxiib u lahayd in dhinac kalena ay saaxiib idin kala dhigtay in iskala keen dhigtay in maxaad u soo jeedinaysaa in talo iyo tusaale ahaan in aanay nolosha naftooda jeclaadaan laakiin ay wax kasta qabsan karaan ay ka mid tahay dadka waxaan aan u sheegayaan aan fariintida aan furay waxay tahay aan markaas ugu soo celinaya marka hore naftiina jeclaada isku kalsoonaada niyadda iska dilina haddii niyadda iska dishaan de wax aad guul iyo horumar gaari kartaan ma jirayso marka waxa markasta waxaan leeyahay naftaada jeclaada maxamed waxa ii sheegtay inaad laba ciyaal leedahay ma wiil mise waa gabadh intee la leeyihiin waa wiil waa in wiilka waa wiil iyo gabadh marka wiilkaygu wuxuu jiraa kooyni adoo 14 sano inantu waa imka waa 12 kooyni inantu
sidoo kale waxaad ahayd oo lagu doortay gudoomiyaha abaabulka naafada ee Ameerika. Madalad baad leedihiin, gulubaad leedihiin, mise waxaad tihiin un koox keliya? koox keliya marka isku wajirta dad naafo ah oo iyo asxaabteeda, inkastoo u badneen dad caadi u badan yihiin, laakiin waxaan garanay inaanu dadkaygii aanu dhiirigelino horumarkooga iyo noloshooda in sare loo qaado aanu ka shaqeyno. soo maadaama aan dadkan dalkaygii yahay, horumar kastoo aan ku haysto dalkaasi yacni ima sameynayo. marka waxaan jeclaada marka waxyaabaha ugu badan aad qabataan waxay ka mid tahayna dalka dhiirigelisaan aadwaigelinta waxaan dalkaa ka soo baranay inaan dalkayga dib u keenno, iyagoo ay jiraan mar ay isugu jiraan badanka asxaabtaydu dad aan iyagu naafo ahayn, laakiin jeclaada inay dadka ay dhiirigeliyaan. marka iyo mayguuri hawshan bilow aan bartan asxaabtay bartan aan soo koobi karin, hadda ugu salaamiyo igu dhiirigeliyaan anigu aan maadaama ahayn in hawsha in dadka ka mid a naafo ahay ay yidhaahdeen adigu adaa ku soo baxay hawshaas. waxyaaba idiin qabsoomay oo dalkii dib ugu soo celiseen ma jirtaa? hadda maan imid iminka waxaan joogaa isniinta maan imid iminka dhowrashaan jooga insha allah waxaan rajaynayaa markaan laabanayo inaan guul anigoo waxyaa badan ay noo qabsoomeen inaan laabto insha allah. ma jeceshahay inaad xaggana gudoomiye ka noqoto oo iyagana xaggana, inkastoo waddankii waa layidhi maxaa la dhahaa Ameerika iyo Soomaaliya waa isku qaarad keliya noqdeen, mar haddii Facebook iyo WhatsApp la isticmaalayo, ma isleedahay xaggana aad ka noqotid gudoomiye abaabulka, marna maskaxdaada ma isku dayda inaad noqotood intaad iyagana isku soo ururiso aad hormood u noqoto? iyaga badanka gudoomiyaalbaha kan ay leedahay sidaan aan filayo aanu qaarkood maanta airportka isku aragnay. halkan maamuleen leeyihiin, marka ma jecli inaan farageliyo maamuladooda, laakiin waxaan jecel uhun inaan wixii aanu wax kala faadiisano aan saa sameyno. markan isku soo wada duuduubno dhammaan dadkan, maxaa la dhahdaa aad hogaamiyaha u tahay Maxamedow, maxaad kaga sii tegeysaa, maxaad ku dhiirigelinaysaa, maxaadse ku goobaabinaysaa aad ku leedahay Maxamed ahaan farin ahaan aad ugu diraysaa? markii hore waan sheego ma haddana nagu celinayaa fariinta ugu badan ee aan dadka naafada u sheegaya waxay tahay inay marka hore naftooda ku kalsoonaadaan, inaanay isku arag inay wax ka maqan yihiin. marka hore waxaan waa abuur Ilaahay, marka abuurtu tusaale yar baa kugu filan. haddaad maanta niyadda iska disho ooad guriga fadhiisato ood niyaddaada aad noloshaada aad fikirtoon, mar labaad baa lagu soo abuurayaa. wixii way kugu dhaceen, aqbal, ka gudub nolosha. markaa ka gudub oo horumarkaaga saad u gaadhla horumar saad u aqbali lahayd ood alxamdulillah odhan lahayd. markaa fariinta aan ugu celcelinaya waxay tahay naftiina ku kalsoonaada insha allah. Maxamed wuxuu noo sheegay inuu markuu Hargeysa joogay uu shaqaysan jiray, markuu Ameerika tegay sidii oo kale shaqadii ka sii culus uu ku shaqaystay isagoo weliba gawaadhiga waaweyn ee xamuulka ah maxaa la dhahdaa wadaya ku shaqaynaya, shaqo kastaaba aanay diidin, midna aanay kasoo horistaagin, mid kasta oo isagoo hubigiisa ah amba uu isleeyahay waad qaban kartaa uu qabtay. waxaan rajaynayaa dhammaan qof kasta oo la hadlay inuu isaguna hamigiisa iyo maskaxdiisaba kusoo nooleeyo, u geliyo inuu guursan karo, inuu qof jeclaan karo, inuu shaqaysan karo, shaqo kastoo qofka lixaadka qaba uu qaban karaba tu ka badan inuu isagu qaban karo, niyadiisa naftiisana uu aaminsiiyo inaana waxba ka dhinnayn. abuurtan Ilaahay baa isaga u dooray, samaha marka uu ku habi ku ahaado gunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay, markasta wuxuu u taagan yahay inuu dhiirigeliyo garab istaagan oo qof kasta oo hanle sidan markasta aad iga barateen, markastana aad u daawataan barnaamijka hal abuurka hirgalay. Maxamed faamulkii hooyo ood u timidood in badan ka maqnayd, asxaabtaadii Ameerika joogtay, asxaabtaadu hadday nala socotaa, iyo weliba xaaskaagii salaantii u maray shaashada Star TV. waad mahadsantahay walaal. waxaan halkan aan aad uga salaamayaa especially hooyaday, mar labaad xaaskayga aan aad u jecelahay aan halkan salaamayo, oo iyadu imika jaamacadda insha allah imika jirta jaamacad barata, caruurtayda, walaaladay, dhammaan asxaabta asxaabtan soo koobi kareen, waan aad baan nuga salaamayaa. adigana ku salaamayaa dee walaalo. anaguna waan ku salaamay, waan inkaaga mahadcelinaynaa waqtiga aad na siisay adigoo muddo yar Hargeysa joogay, haddana chance aad noo heshay inaan barnaamijka maxaa kugu soo casuuno anagiyo bahda Star TV isku duwanba, aad baan kaaga mahadcelinaa Maxamed. waanan ku faraxsanay inaan kula kulanay ood weliba barnaamij kugula kulanay. guntii iyo gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay waxa ay marti iigu ahaa Maxamed Yuusuf Cumar.
كنا ولا ذلك أمريكا لكن هذا ما أنت هرجيسة نقول السودان كمرضى قروح البدلة يوم قال كقروح البدلة دعوانا سوا حق عنك جيستي محمد علي صالح إنشيل نح إنشيل كبرنامج شو حويان عبد الرشيد أنا جو حمد حياة دي محمد بوحنا دلنا هاي كمرضى دلي هنك هذا إن محمد درو الخطرة هي المدروخ ولا يختر سيء مالها المدروخ ده توضي هذا يخص مرنيني بي إن ما أنت غربها شوكتين بعد قاريك حي سيء مساء إلا هرقيسي ودريين شرسي ما هي وحن برتي أنا وكويت من شنان بابر كبرتي هاي وقاسا بريقان أنا وير أيا ولا لك إيه نقوي نيه برده قده وحسكو خبتين أنا وير محمد بابر كوك حين كرا يمك حين كرا وقاسا كون واو تماتك وإيسي وقاسا بريقان وحن شريد منوال باور راه این منو ولی سال گاری ابرو بری گاز چرو منو ولی لیگوری واسطی چیه دی یه دل قدی نیو این برگاری گاز که آنها وحنا کی گیچه برگان یرا قف کسوع دن آن یه گیچه سه گاری برکه آرکه اینا که حین کرا یه آن ده عاد دامو گرنی لکی مکارکه اینا برکه آن مکار سعی کوه ریسمه که دم ما برتری لکی مرکه آرکه اینا که حین کرا ایه برین لکی وحنا کویت ما چرب نام مرکه باور خطر بات إلا كويت من شركي هدتك حين شتي خطر بات هاي درة والطفا محمد عنتوين كنوعي أتن سلايم كمحمد عسون نوع عنتوين كنوعي بس تعيش هاي إن العنتا عنتوين كا دي أنا بكو جي وصل بدنك واحد شعر وصل مسافة وصل عن كرسي هاي واحد عادي برجع دي مركع هرجع اسمك يوري للدقيقة هاي وحلاقي يا بينا دوب بهن يعني عنتا كريسو مرحاس كرين سمر ولا هذا قرية قد شو تانو هبلينو كوكرين يعني لكن مركي قربين تجد واحد كسادة كوسب حسن يعني هذا النقطة والحلس هذا النقطة عمت كريس قري هجاتيس قري مسخد سو مركا يعني قربي تجي واحد كستاني وسبع سدين مركا أنا ليش واحد كستوى برتي إن عمت ذي كريو إن أنا قري هجاتيو إن أولك حلوري أنا ركيد أقو إن أحكى وذايو مركا هذا واحد ما اللي مركا يمكن حاجة يبدأ يعني لك فتني هو يو عن كل هو يش كذا عمت سمعت أنا كقرنة لا حبتي لو قص لي لا يا مركا هذا عمت سوا قانا صلاة كريو واحد كستوى كستوى قانا مركا هذا أنا كعسومي لهذا إن محدي كرين لي. عمتا تعيش شكل لي. ما عاد تعيش مكوشة مصمم لها. أرمن مدة هذا كوشة تحين ده. ماي. هذا كوشة هذا تعيش تعيش مكوشة مصمم لها.